walaashiis inuu qabay oo furay asoo barta isku cadeysanayo midada kaliya ka geliyay tokyo garaga tokyo dhan asoo dhahayo ninaan soo dilay ninaan soo dilay ninaan soo dilay ninaan midii soo geliyay asoo dhahay oo tokyo ku roor hawna xaristay gurigaan iga dambeeyo waxa lagu dilay oo haatanba laga bixiyay meedka marxuum wiil lagu magacaabo sharmaarke kaas oo uu dilay wiil kale oo seedu ahaa oo qabay walaashiis dadka xaafada oo wareysan ayaa waxay sheegeen in wiilka dilkiisa loo adeegsaday tooray kadib markii nin qabay walaashiis uu tooray nafta ku dhaafiyay meedka ayaa hadda loo qaaday CID iyo walaal halkaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday ayanta sanadahan sanadahan dambe way ku soo badan wayaan kiiska magaalada qof walba haq daraa lagu dilayaa wax weeyaan anuu cabaar baa u jiraa diris ala ahee waa u soo orday wiilka waxaa la sheegay walaalkeen walaashiis inuu qabo aan maqle marka cadaalad bay ciddaan helaan magaalada ayantan kiisku ku soo badan wayaa yani koona ma ahan labana ma ahan way ku soo badan wayaa weligay xataa ma arkin diris un baa aan ahee cabaar baa u jira dhacdo ku soo baxee anoo sirirta iska jifa walaashiis soo sheegtay waa soo orday maan dhiiggan waxaan baan arkay marka halkaa waxaa ka dhacay wiil halkan ku cadaysanayay wiil oo odayga abti u yahay guriga la joogay xalay wuxuuna dhaha waxaa ka baqaa wiilkan inuu wiilka iga dilo annagaa noola soo dira umalay ninkaa naftow noo keena u dhahay saakayna asoo halkaas ku cadaysanayo oo qaaday midii wuxuu ka geliyay kelida haddana kelida kale ugu dilaaciyey haddana halkaas qoortuu ka geliyey wiilka la dilaayo waxaa dilay odayga abtiy u yah wiilka la dilaayay aabihiisa abti wiilka u ah macnaha wiilka la dilay gurigan adeerka deganaa abti adeerka deganaa abti u ah yaa dilay marka wiil oo asaga abti u yahay ayaa dilay walaalkiis ilmaabtii ilma eede ah marka hadda waxaa la dilay wiilka oo adeerkan dhalay wiilka adeerkan dhalay ayaa la dilay waa gartay ninka dhibka geestaal ku aaday halkaanu ku rooray asoo firaan la-aan tokyo galay dadkii tokyo dhan asoo dhahayo ninaan soo dilay ninaan soo dilay ninaan soo dilay ninaan midii soo geliyay asoo dhahay oo tokyo ku rooray shukri caabe cabdi risaale tv